المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. مقعيقو وأبوانا يا لعب رشيد عبد سلاح الدين أد وحكاهد ليا أرين تفوش رحون ليا كتاقن دقمد عيلة فوين أقادر رويني كنتي وحوية وارن فوحون أو شعب كتشمريد سوماري لان سامي فربضان كويالتي وارن حياتي شعب كتشمريد سوماري لان أي بيركي عرشو دو كلغان وارن حياتي دب مويانا ديف آني كفا إيدين حبيراتي لبدا بيلوب وارن حياتي دباتي دين وارقني وابارتي لهيوغا بحياتي سماء شعب كتشمريد سوماري لان أي عرشو دو كلغتي ام حياتي أدون كيني حولين يوم حياتي maadeen waa waxa weeye dagaalkaas sababay baan dhihi kara waa tan tix kulayeen dhameystirnayn markaad qooqdeen narlada qulubteen markaad qaxar iyo qaxooti bideen nimcada qaadir ka idisiyay qoriga qaadateen labaatan disheen ilaah qaadira carooday markaa kiciyay abaar faqriyaan bay waa tan tixda kulayay yani abaartayn hadeer abaartiin haysatay ee ilaahay naga soo furtay waxa la dhihi karaa gacanteena inaga labada beelood ba gacantood ku keensaday oo xoolo ugu farabadnaa iyo dunka ugu farabadnaa ay ku bixeen waxaan ugu baaqayaa in guud ahaan shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay gamcaha isu qabsadaan si dagaalka u dami lahaayeen dhinaca kale waxaan baaq u dirayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha arrinkaas waa arrin soo noqnoqday arrinkaas waa arrin fool xun runtii shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland fool ku fool xun waa arrin cadawgeenu ku farxayo gudaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ninkii waayeela wax garada uu si weyn magaranaysaa ugu xumaanayo waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si hagarshalaana inuu maxay tahay dagaalka uu qaboojiyo dhinaca kale waxaan labada beelood ee islaynaya aan leeyahay dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho maxay tahay waxa laala waxaad ka faa'iideysaan iyo waxa laala waxay dheeftiisa noqonaysaan ba jirto waxaan idin ku baaqayaa dagaalka inaad qoriga dhigtaan inaad joojisaan nabada qaadataan inaad xaalka halkiisa ku soo celisaan inaad qoriga tuurtaan inaad maxay tahay qalinka qaadataan oo maxay tahay wax cilmi aad u dhaqaaqdaan saad jamhuuriyadda Soomaaliland maxay tahay aad u horumarin lahaydeen inta wiil ee geesiina ee mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliland horumar lahayd ee maanta dagaalka maanta ku dhimanaya waa mid waxina yeelaysa waa mid qaranka wax yeelaysa waa mid idinka wax yeelaysa waxaan idin ku baaqayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad arrinta qoriga dhigtaan oo aad arrinta magaranaysa faraha ka qaadaan xaalkana bartiis ku soo celisaan waxaan kaloo baaq mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad loo dirayaa guud ahaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland arrinta foosh xul ee taagan inay gacanta ku qabtaan. Asalaamu.